Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa Kalamaan hadii aad kululaato hal boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa Kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar ba ku hanaye halka suumin dhageyste dadku waa Kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii Kalamaan warbali warama waa nabad hadii laga helo war hadii laga helo marka aad leedahay makan iyo wax la mid ah nabad ku diiri kara nabad ku sii kara ilaahay baa nabad laga helay wadaayay bilaayay raasisho male walaba waxan maqli jiray ha Soomaalidu kuma ma jirtay ha nin xiiran xaal ma qabto marka maamayadu waxay ku timid arurta yaryar la xiiri jiray barigaas marka macluu wuxuu yahay ha waa arur laga wada qof mar haddu xiiran yahay araan hel maamayadeeda wal bedeli mayna laga bedelay lan hiirin xukuma og yalleri sababtu ay may baabaday dadii laptop garab konsulum aagiga jaclaa bi aafik weelan haafan ah amang midama doonaan mooshiyan wad weelan okiyaal midowna koransarno kurbiroga leerali leeyah gaaydi wadanka warwar ma haysiine maanta waa maalinta afka hooyo war aan helo shin afki hooyo dhulki hooyo gurigi hooyo gurigi hooyo inga leeladeen san aa wadheelan anta ka behen haqsho oka warwar ma ogidine nimanka xiir xiiran ood aragteen waa nimanka afka soomaaliga ku dheela waxayna isku dhax qasaayaan xogaa jajjabo soomaali iyo xogaa jajjabo ingiriis ani haw meeting keen beriga wuxuu ku saabsan yahay because may weeli dhe warkuwaas waa soomaali cusub aad maqashaan dadan afal hayni waa kaloon aan biya lahayn niyo noolanaya ummad aan afal hayno magac iyo jiritaan yeela kartaana ma jirto waxaan la yiri xaq laga inkiray maalintaad ugu ergoonayso ama qol ku aad biyeysatiyo dulunku oodeyso ummad yahay afku waa awood uu ku leeyahay hadii lagu igmado iyo haddii aragti qeexayso arad iyo kalmado in la waa laga ilaalshaaye asluub iyo ujeedada macna lagu urursa alayle buramburi aan faageega agriidi wadaayay laakiin gurburoogdina agriido ka faylahay si afqalaad aqoon tumiya maya maya warabaysa fuur haydin gashay arintu af waa soo dhaafto gacanta la iskula tagay waa maalintii ugu horeeyday ee jubada dhexe meel kamid ah shabab laga qabsaday maanta degmada jamaame markay arkeen in ciidamo xoog loo ay ku soo socdaan ay ka hawlayeen si tartiib ah baarsan guunaana loo joogaa leey war dheegay raisul wasaaraha garmulug doktor shaakir oo ciidamo soonahan shabab ka safeeyo tababaran hiri leeyay maaray dulkaani galmudug dhammaan waa sifaysan yahay in yaroo kookooban ba kuwii nabadiidka ka haysta intaas yarna in adeer yeela in laga hureeyo baan rabnaa inaan ka hureyno baan rabnaa idinka saas baan tababarku ugu soo xeernay barakallah war salaas sakiinow shariif sakiin wax kama sheegne maxaa doktor shaakir ku daba dhigay wariye walaal daba dhigay sadex darajiiska daradi doktornama raisul wasaaranama sheekhnama iska daradi walaalaha u naxariiste aaqil axmed diiriye adduun lagu waari maaye maanta laas idays meel la yiraahdo oo uu ku dhashay oo gobolka galgaduud ka tirsan ayaa lagu aasay anuu axmed jiray waxaan ku xasuustaa berigi etiopiyaanka lala dirirayo ayuu wuxuu dhigi jiray war saw allihiin alla maaha war iska celiya ducufada ilaa markii dambe ay xireen hase yeeshee waxa ka soo daayo nuur cadde iyo axmed cabdisalaam war labaatan iyo siyeed sano ka dambe maalintii ka horeeytii u ciidamada badda soomaaliyeed oo dhoolatus eed aan habaysan suubiya waa 27 sano kadib waa markii ugu horeysay qurbo jooga af Soomaali ku hadasho 27 sano kadib waa markii ugu horeysay suuqa bakaraha ee gacsatada furto wariyab leh usbu wariyab 27 sano suuqa bakaraha ka eegidaani adanta ku fulnaa idii geeg la ilaah koodi warnimayow 27 sano kadib waa markii ugu horeysay oo gacsatada wasaaradda maaliyadda ay canshuur ku burmaan warwiilkii Allah u naxariistay qoraagii dhala Cabdi Qaadir oo markii waa markii ugu horeysay oo saddex dhalinyaro Soomaaliyeed oo meed oo midii lagu dilay laga helo magaalada London xaafada kamida warnaa waxaan maqli jiray buuraha galgala waxa ku dilay shabaab iyo Puntland haddana waxaan maqlaa buuraha caalamada waxa ku dilay Puntland iyo shabaab maana wal marka ma atab cusub soo baxana waa la yaabay war Cabdi Qaadir Calmuumin ayaa wuxuu rabaa in qadar la geeyo sida atab war maxasan taara la soo daayo qadar loo wada yahu afyeen hirin sheekas war Abu Mansur asaga yiri dagaalkaan hoggaaminayaan muxuu qadar ka doonaya war ciidamada Imaaraadka oo guriga Cabdi Qaadir weeraray ma la soo helay war sheekadaas afde waan daabay ku dhimaatay maxaa soo noolaynaysa masa bajada ka galay war haani gurigi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur lug la maayay kobojo lulu duugi diyoodi wal dhiibay war raga KNN ku noolaaday maxaa u soo noolaynaysa adu war waa riyoonaysina goor ma taab xalka laga qaado war ma ogidin war waa ognaa in taliyaxu aa wajiga raadinis marwaana ka hormaray bilaash u daalaya war ninkaas waa ajuraan goor
goorma goorma yaaba gaari karaba wariyada sheekan cas naga soo xiray niman waaweyn atiine war maalintii afka ayaytan waa han baro horta afka ayayta ka hayeeyey malaha afka hooyo la yiraahdo adiga laftaadu baro hooyo ila aanta asha malaa uulaaye bi malaa baaye ورنا قاعد توريا بالله هنا تجي ورا هنا هنا والله اللي هرن او بالله اللي هرن لي هي ما هيو